dagaaladii wadanka Soomaaliya ka dhacay 20kii sano ee la soo dhaafay waxa ay dalka ku reebeen raadad kala duwan kuwaas oo saameyntooda laga dheehan karo marka aad dhexmarto magaalooyinka waaweyn ee dalka inkasta oo derbi jeefnimada iyo dhuuqista kooladu aanay ahayn xaalad ka bilaabatay burburkii dagaalada oo ka hor ay jirtay isla markaana wadamada dawladuhu ay ka jiraan qaarkood ay ka jirto haddana wadanka Soomaaliya waxa 20kii sano ee la soo dhaafay aad u kordhay tirada caruurta derbiyada jiifta iyaga oo la sarqaansan koolo ay cabeen taasoo la sheegay in caafimaadkooda ay dhibaato weyn ku tahay derbi jiifnimadu waxay soo jiidatay caruur badan oo nolol kharriban kala kulmay qoysaska ay ka soo jeedeen caruurtaas qaar badan oo ka mid ah waxaa geeriyooday waalidkood qaar waxaa kala geeyay dagaalada iyaga iyo waalidkood halka kuwa kale markay burbur uu ku yimid qoysaska ay ka dhasheen meeshana aanay ka jirin dowlad dhexe oo la wareegta xanaanadooda marka ay ku soo dhacaan xaalada yacnaanha ay ku qaaday inay u weecdaan xaaladaha derbi jiifnimada oo ah goobo ay ka jirto nolol aanay iyagu ugu talagelin ama aanay ka fikirin caafimaadkeeda iyo sida mustaqbal wanaagsan ay u lahaan lahayd barnaamijkan gaarka ah waxa aanu ku eegi doonaa haddii aan la qadaro xaaladaha derbi jiifnimada ee ka jira magaalada Muqdisho iyo dhibaatooyinka ay la nool yihiin caruurta ku dhinaca hurda gidaarada kuwaas oo haysta walxamaanka duuriya oo ay kula nool yihiin xaalad aan xaqiiqo ahayn waxaa la sheegay in tiro ka badan 1000 caruur ah laga heli karo wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda ah kuwaas oo ah derbi jiifyo qaar badan oo ka mid ah caruurtaasi waxay ku nool yihiin wadooyinka loogu isticmaalka badan yahay magaalada Muqdisho kuwaas oo maalin kasta ay maraan tobanaan ah dad noloshoodu ay tahay mid heer u sarreysa isla markaana xambaarsan magacyo ay ku dheehan tahay mas-uuliyad kala duwan oo aan ahayn oo keliya mid dowladeed waxaana caruurtaasi ay ku nool yihiin xaalado ay aad u adag tahay in la aqbalo isla markaana qof waliba ahi uu disha ka arki karo in dhibaato ay haysato oo aanay ahayn dhibaatadooda mid daboolan waxaan booqanay qaar ka mid a wadooyinka Muqdisho ee caruurtaas ay jiifaan waana kuwan qaar ka mid a caruurtaas oo isugu jira rag da'doodu ay gaartay 40 sano kuwo ku jira da'da 20 jirka iyo kuwo hadda uun gelaya da'da 11 jirka ama kor u dhaafay da'da 10 jirka qaar badan oo ka mid a oo aan la sheekaysanay waxa ay ka sheekaynayaan sababta ku xambaartay in ay derbi jiif noqdaan duruf waxaa iga shikooday aniga ceel dugsi ahay ina wiilaa bare dugsigee dhigan jirt dugsi horwaa ali jira wiilka ku bara maxaa isku ahayday waxaad ka warantaa halkan waxaa kaaga yaalla dhaawac xooggan baa kaaga yaalla maxaa kaaga dhacay bisiin waay bisiingaas maxaa keenay fanaanad baa kooli ile kooladaasi dhaqay kooladaasi dhaqay magaas sheeshiyamay iyo qoyaana sheeshitay marka fanaanadii baa kuu gubay ay see lagu daaweeyey kadib cidday daawisay stel bandra lagu daaweeyey cidday daawisay intaadna halkan joogta ma kugu ogihin anaad maxaa rajeeyaan inaad wax la qabto wax nolosha nigee oo jaamacad ma maro oo iskool ma maro oo dugsi ma maro soo hadda cid aadoo dugsi dhiganayso kamaad soo bixid waxaan koolada waxaa laisku dayi karba ay laisku dayi kartaba koolada deem ku dhashay maxaad dareentaa waxaad ka warantaa bal markaad koolada cabayso maxaad dareentaa nolosha ani derbiyaa soo kara idinkana derbi soo kara cashi qura iqadana ani iyo imaada bacdiina soo qaada derbiini jiifta suucadayna lacagaani siyaa baxa soo shaqaysta miyuu idin yiri macnaha derbiini jiifta koolidiina caba guriyeena miniya arkari hadda nii arkana waa nii dilaa isaga maa idin dhahay ha kuu joogaa markaaba madiina
marka afar sano hadda ma dabaad ku jirto soo ma dareensan waxaan ila wuxuu yihiin aha ina iska deesa marka diyaar muuta aha dadayna inta quraan baddo inta inta xoog iyo shaqaysado inta wax barto inta duusi nool geeyo inta saarab la yaan aan siid umar alla ma qasna jirtaa tumashana jira waxa ku noolahay meesha dhaxanta تربتي فاهي دولت واحكو عشانا إنا واح نونا قبتا هاي انت يو واح إن مسكارك واح نونا قبتا نارمنا هاي واحن كوشيكا هوي أبا أول هوي أبا هو أشفرين هاي هاد مجوغا هوي دي هوي دي هوي دي أبي واد مي هوي دي وانو ساي أنا أنا لا قاعد نقصين كعروريا قصين كعروريا بحط وين انتساء كل بارك وانا يقبتي فيرين سانا ويالا ساسا ويالا فيرين إنا وحنا ولا خبتار منا كولاتو سكول لارك وحكا السوء لا وحبرشو النار نار نار هي عقيسه حتى هبيكي هبيكي لحنت اساتيف ثانيه بونت لوشي لحنت اساتيف تا اكاس قرعسه مي ميد اني مي اي وهلا جمالو وحن كنا لا نمبر افر ايام كنا لا قد قرعسه مهلنا Somalia ولا لين وحنكو عتسيننا إني قدي قراء عشو سينو جكارا كلش إنه سميان وبرشو كملكار يا نو سميان هني وحن سمو داو يسعط على لاجي هاي عن سمو أنا أدو حن قبتا مرنا وحن تجا ملا أو باورت لغدا خو باورت أصلاً نخضع مرنا إن واسكالة تانس كي ينور خيال نلشي دوا نولس كخياله واقص هينكو حنس هذا مشى أو أنسوجارو معنا مشى أنسوجار والله قص كي إلى هدرت مشى كل تنبين الله أعلم waxay u dambeysay 15 san kor ani markaas ilaa hadda markaan sababa qaymeysay 28 jir 27 jir meelas ana yar bank soo dhaqaji mid maxamed allah wasina ilaalki maxamed allah wasina meesha guri ay diray yaa ilay oo nool yahay ma ku nool yahay ani koolada ana iska cabaa dabajif dabajif أنا سيار سني برا جرا ولا أنا كريي مكيلنا بنتس كدانيو بي سعوريا جران دياشيني حريانيو يا مرينيو يباندر كل جران هدا هاي أبي سعوريا جرا هاي لين قد كرسمية جرتا أراونا عريس أنا يا أنت كنول يا إني أنت سعر بونتروس تتحنت إن ديشو دول دعك حسنا أنت وإحنا بلطو وديف نصي الصو سكول دوكس نبلطو معنا غني نمكابينا مع الدوكس نخرو حسنا يا دول دك الحس مرك اللي قطه تكور كأي كتكور يهين دتك دبتوين كعفماد إيه كدلنا يا وحى عنان وحى عبان يا جوبها إسحدان وحا جيرا دربي جيف يدا مركا اي سخرامان لباتو ييغا دحدو دو اي سوغو غيستان حد بسيدا اي وكال حوق بدن يهين بلاغ مركا اي ميلس دين عجيفان افرتن جير سرغانسان او ديليا وحا او اركو وحانا اسنا دين عيسا جيفا سيد دي جير اسنا سرغانسان او انكو فكرينين انو كعرارو غوبتو جيفو وحا اي هايستان قلب دقال او كالدوان وحا كاميدا توريو لغحيو بانغدو iyo bira culus qarkoodna waxa la ii sheegay in mararka qaar ay goobtaasi maadaan iyaga oo wata hub inkastoo ku hoobaysan aanay ahayn sarxaamin joogta ah oo mararka qaar goobahaas ay ka tagaan
dhalinyaradan waxa ay qaar badan oo ka mid ah noo sheegeen in ay yihiin kuwa iyagu aan jecleyn in ay noloshaan ku jiraan oo ay jeclaan lahaayeen in ay helaan cid kale oo caawisa. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in derbijeefnimadu aanay ku ekayn oo keliya wiilasha ee laakiin ay jiraan gabdho iyaguna noqday derbijeefyo, kuwaas oo inkasta oo sida wiilasha aanay markasta ahayn kuwa la arki karo oo ay ku dhuuntaan meelo qarsoon, haddana qayb ka ah derbijeefnimada. Waxaan la sheekaysanay qaar ka mid a gabdhaha derbijeefka ah, waxaana ay ka hadlayaan dhibta ay qabaan iyo waxa ku kalifay derbijeefnimada. qof kasta oo ka mid a derbijeefkaana waxaan idin xusuusinayaa daawadayaal iyo dhegaystayaal, xagga fikirka ama dareenka rabista, xaalad nololeed oo wanaagsan ugama duwana dadka fiyow ama ka caafimaad qaba isticmaalka noocyada daroogada. inta waxaan ka qabto maa wiilishan walaalay ay taakuleeyaan masaakiina ay buusha laydhisay cunug yara haystaa oo 8 bilood jiro, nolol maalmeedkiisii caaniisa oo meelaha ugu qaraabaana ku raadiyaan. walaahi kulley waxaan dan iyo daruuf leh noogeysamaane micnaha dad noloshooda hagaagsanayda waalidkooda haysi jiraana, maadaama wadanka burbur iyo balaayo ay ka dhacdana maaragtay, oo haddana waa qofna saacida wale qof walba albuusta waa laiskeen tuuriyana saasaan ugu kaliftay. si wanaagsan wallaahi waxaan jeclaalahay anigii iyo caruurteyda inaa micnaha nolol suubiyo amba business ha noqoto amba shaqo ha noqoto waxay doonto amba waxbarasho inaa nolol abuuro oo nolol noolayaan jeclahay. kolo waygan wallaahi burburkan 23 sano waa isticmaalayaa. wallaahi noloshiid wax badanaa isbedele, because amiya lahay markaas wax badan nolol dhib badan mid fiican wax walbaan la kulmay, qof isaacidaya qof aadi dhibaateynaya nooc walba arki waxaan hayna malaha saaxiibal ciyaalna waanahay shanta ood aan leeyahay cidna iguma maqna ceelna iguma qodna. wallaahi inta aan ku sugnahay ninkii koolo gadi karo ninkii muxuu ahaay ekel keeni karo nin walba waxbuu ku nool yahay waa isticmaala. wallaahi muddo hadda ilaa 10 sano waa isticmaalaya. waatanaa koolada waa iga dhammaatay. wallaahi noloshayda si fiican haddaa aniga ciyaalkayga meel aan ku noolaana iyo nolol iyo aqoon iyo waxbarasho aa helayna intaba macnaha intaas annaga macnaha waa ku dhaqmi karnaa waana ku noolaan karnaa waana joog karnaa meel nolol nabadgelyo aan ku helayna haddaan helayna adaa mudan. mararka qaarkood derbijeefyadani si ay u helaan waxyaabaha ay ku sarqaamaan ama ay ku beddelaan maankooda waxay ku qasban yihiin in ay qaadaan weerara abuura amni darro oo ay dadka weeraraan iyo sidoo kaleeto in ay ku dhaqaaqaan falal xatooya. haddaba qaar ka mid a dadka soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah ee arka caruurta ay ku nool yihiin xaaladdan ayaa waxa ay muddooyinkii dambe bilaabeen dhaqdhaqaaq kadib markii dareenkooda uu la kacay xaaladda caruurtan ay ku nool yihiin. xildhibaan mustaf sheekh cali dhuxulow oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa dhowaan magaalada muqdisho waxa uu ka aas-aasay hay-ad uu sheegay in ay ka shaqayn doonto sidii loo daryeeli lahaa caruurta derbijeefka ah oo ay hubaal tahay in ay ku dhex qarsoon yihiin dad badan oo ay shakila'aan tahay haddii la xanaaneeyo in ay wax weyn ugu kici doonaan bulshada soomaaliyeed. xildhibaanka ayaa waxa uu tegay qaar ka mid a xarumaha ay caanka ku yihiin caruurta derbijeefka ah waxaana uu gaarsiiyey gargaar kooban isaga oo doonayey ama ujeedkiisu u ahaa bal inuu xaaladooda ogaado. waana adag tahay adigoo aan wax u geynin caruurtaas inaad ogaato rasmi ahaan dhibaatada ay qabaan, inkastoo xitaa marka aad wax u geyso ay kugu adag tahay in waxaas aad si nabadgelyo ah ugu qaybiso oo ay isbuuranayaan isla markaana u dagaalamayaan sida ay u kala xoog badan yihiin. markii uu xaaladdaas soo kormeeray kadib ayuu magaalada muqdisho ku qabtay munaasabad uu kaga dhawaaqayay hay-addiisa u xil saaran inay caawiso oo ay badbaadiso caruurtaas derbijeefka ah. ka hor inta isagoo aanu hadalka qaadan waxaa halkaas ka hadlay dad aqoon-yahanna ah sheekh bashiir axmed salaad oo madax ka ah hay-adda culimmada soomaaliyeed waxa uu tilmaamayaa mas-uuliyadda ka saaran dadka soomaaliyeed inay badbaadiyaan caruurta derbijeefka ah. nabiyina muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmacin amaa bacd. wasaarada
diiwaanada muxasaraftaga rag iyo dumar warbaahinta deegaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, ilaahay subxaana watacaala baan ku mahadnamaynaa fursadaa na siiyey dad muslimiina oo ka tashan iyo dantooda diidahaaneed wax wanaagsan wey. Dad badan baa jiro shiraya ama ka shiraya magac qabiil ama dan qabiil ama wax lamida, laakiin dad isku imaanaya danta guud oo runtii wax loo qiimeyn karo weya oo fadli gaara leh. Waxaan mahadnaqayaa walaalkeen Mustafa Shaqale Duhulow oo fursadaan iyo abaabulkaa runtii ku fakiray suka ay keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajar siiyo, ilaahay nooga dhigo camal saalixa oo adduunkiisa akhriis anfaca. Runtii aad buu mahadsan yahay bani aadamku afkaarta lafteeda qiimay kala leedahay. Afkaarta qaar waxbay dumiyaan oo dadba u fakaraa siday wax u diri lahaayeen, u burburin lahaayeen, u qayilamiyaa la yidhaahaa baa la odhan jiray. Dadna inay wax soo saaraan u fakaraan ay dadka anfacaan. Marka afkaartu mararka qaarkood xoolaha ka qiimo badan ka la odhan karaa, runtii fikradda fikrad qiimo badan oo aad iyo aad qaali u ah ayay u muuqataa, una baahan in lala qabto lala garab galo. Aad oo runtii ugu faraxsanahay asiguna ilaah subxaana wa tacaala waafajiyey haku mahadnoqo culayskeeda iyo dadaalkeedana insha allah tacaala hala garab galo. Walaalayaal warku iska badan karaa, laakiin intii runtii aan daawanaynay fikrinka iyo intii la hadlahayaba intaas waan fakarahayay. Derby chief ayaa laga sheekeynaya hadda, waa dhibaato muuqata oo dhan kasta ah. Qofkii nolosha ka haray, maslaxadiisa ka haray, qofkii isku bedelahaya wax wax dhiba, isna waa haray meeshu naga tegi lahaa naga tegi mahayee dib ku soo celinaya. Insaanku inuu asaga maarta naftiisa anfaco, dadkana anfaca loogu talagalay. Marka hadduu isku bedelo dadkiisa naftiisa dhiba, dadkana dhiba, waa meesha u xun wey. Ilaah subxaanahu watacaala bani aadamka uu sharfay koonkan balaarka badan oo weyn, waxaa ugu sharafta badan oo koonkan inay ka faa'iideeyaan oo ka qabtaan loogu talagalay insaanka weeye. Marka haddii insaanku uu ka haro xilkii la saaray, uu ka gaabiyo wixii laga suwahayay, dib weyn baa ka imaanaya, wax kaluu noqonaya. Waxaas kaluu ahaan karaa maxay yihiin qof xumaaday, muxuu ahaan karaa qof xumaaday, wuxuu ahaan karaa maxay yihiin. Allah subxaana watacaala insaanka abuurtay oo yaqaana ayaa noo sheegay, waxaa weeyaan sharu dawaab, ina shara dawaab cinda allahi aladii yantaqa. Waxa dhulkan ku dul socda maxay ahaan karaa xayawaanba, ma libaaxba, ma baa dadka cuna, ma xamaalata, ma abaysa, maxay yihiin? Maaha, waa qof xumaaday. Marka qofka xumaaday wax kasto adduunkan jooga waa kaliya, waa u daraya. Marka dadka xumaaday oo nolosha ka haray sidii loo badbaadin lahaa, laga dhigi lahaa dad naftooda anfaca, ummadda anfaca, runtii waa hol weyn. Dadka bani aadamka waxaa wax tarahaya oo waxay u baahan yihiin muuqaalka kaliya maaha. Hadda waa maqlayseen cunto iyo quraac iyo waxbarad iska caadi moogta waa sax weeyaan, laakiin insaanku wuxuu u baahan yahoo hadda ka maqan wiilasha sida la sheegayba cunto kaliya cabitaan kaliya maaha. Waxaa weeya dadka in maskaxdooda hadda ay imaan wanaagsanaato baa ka maqan. Su-aal baa imaan kartaa, derby chiefka maxaa keenay uu ka hadlay professorka jazakallahu khayran. Runtii nin waxaa la sheegay la yidhi magaalada dowladda maxay ahayd uu sheegahay nin shuuca weyna lahaayo maaragtay mushaarkiisa qaar bixiya, waa nin dadaalaya. Marka annaga meeshu anana waxa weeyaan dadkii soomaaliyeed dadkoodii wax garanayo mushaarka qaadanayo dowladda iyo adduunka, ragga la yidhaaha tuubada ustimeer u jira, kuwa ay tuubada ugu jirto dhaqaalihii ummadda iyo dhaqaalihii dowladda ayay horta aaweyeen. Dulmiga jira ama jiri jiray ayaa derby chiefka inta badan keenay. Marka si derby chiefka looga baxo, ana waxaan odhan lahaa niman yahow iyo waxaan ka wadaa maarat guud ahaanteenna, ha laga baxo dulmi chiefka. Dulmi chief baa jira,
ila darbi ugu jiifa ila dulmi ugu jiifa wixii loo dhiibtay ama magaheedu uu lahaa ama maalkii uu lahaa ama maamuuskii madow haystay ayuu si khadab u isticmaalaya marka labadooda laba kala liidatan maah waa laba qof oo khatar ku ah bulshada marka darbi jiifka dulmi jiif ayaa keenay hadda ka hor meelba waxaan ka yidhi waxaa laga hadlaa wadankii baa burburay duhulow noqday maaragtay sarihii baa baaba'ay habaabi dumay ila aakhirihii laakiin waxaas buhuloobay wadanka oo buhulo noqday waxaa ka horeeya dadkeenna oo bahalooba ka horeysa dad bahalooba dhulka ayay buhulo ka dhigayaan marka haddii bahalowga la dooweeyo oo dadka wax baaba'ashay maskaxdooda la soxo wadanku waa dhismahay laakiin dadkii oo aan la badbaadin dadkii aan maskaxa laga sixin wax kasoo la dhisaa waa la baaba'inaya fursad kale imaanaysa dagaal kale oogmahaya dad kale dibbaanka raacaya haddana mar kale ayaanu isku bilaabahay oo waxaa lasoo tegaya meesha yada maxaan kuuraa kala reebta meel ku jaraa jirtay ku taalaya gaalgacyo kadmaa baa jirtay oo ciyaar kale kicilin waayo ba aadi jiray hebel hebel miya kala reebta geeya la oran jiray meel kubaa baxaan marka wadankii inuu ahaado kala reeb oo markii qolo daashaba qolo ay bilowdo markii teetar uu nabo teetar kale uu soo baxo oo dadka lagu abaabulo oo dadka laisugu diraay waxaasu dhammaan maayaan ilaa maskaxda la soxo maskaxda maxaa lagu saxaa waxaa lagu saxaa waxaa weeyaan daawada ka timid allaha maskaxda abuuray daawada uu soo dejiyey baa lagu daaweyn karaa waa diinta si sax loo fasiro diinta si fiican loo barto weeyaa marka derbi jiifka waxaa lagu daaweyn karaa horta derbi jiifka aan iska dhaafin dadkeenna dowladda noo haya ee dhaqaalaha noo haya ee adduunka maaragtaymaarta wadankan burburay qaar la baba'een qaar waa ka faa'iidaysteene inta faa'iidaysatay inay ummadda xaqeedii soo celiyaan waa barnaamij runtii maaragtay uu talageli lahaa weeye barnaamijkan waxaa weeyaan waa barnaamij qiimo badan oo haddii niyad fiicana la yimaado wuxuu ahaan karaa waxa diin ahaan loo yaqaano sadaqa jaariya uu ahaan karaa sadaqo aan kala go' lahayn oo midkaa waxbartay oo sii wanaagsanaaday ummadda sii anfacay inta waxaas u socdaan siday u socdaanba ajarkooda ayaa leeda waxaa weeyaan baa waxtar gudbahaya qofka asoo wax istara waxaa ka wanaagsan inuu dadka waxtaro weeya marka dhibka qofku isku hayo iyo dhibka gudbahaya gudbayaa xun sidoo kale wanaagga adiga wanaagaaga aqoonka arkaa wanaagga gudbahayo laga faa'iidaysanayo ayaa kasii fiican marka waxaan kusoo khatimayaa sadaqada wanaagsan sadaqa jaariya weeyaan ajar fiican baa laga helayaa dadka waalaheenaa oo haddii aan la badbaadin ayaguna isdhibaya ummaddana dhibahaya maskaxaan baaba'ahaya dhibaato balaan ka imaan karto in la badbaadiyo runtii wax badan uma baahna haddii xoogaa la iskabaabulo oo sida ay sheegtay maxaankuuraa gabadhu ay maaragtay maxaankuuraa runtii qofa uu xoogaa bixiyo oo accountiga la furo yani heer qaran ah oo magacaas loo bixiyo aada buu maaragtay u fiican tahay waxaana soo gelaysaa waxa loo yaqaano xifdu nafsi dadkan in diintooda maskaxdooda la waardiyo la saxay xaq bay nagu leeyihiin in naftooda la badbaadiyo xaq bay nagu leeyihiin in sharaftooda la badbaadiyahay xaq bay nagu leeyihiin waa ilaa annaga ayay laga go'an tahay meel kalena aada hayaan halkaan bay joogayaan halkay joogayaan waxbay dhibayaan waxbay dhacay waxbay goobahayaan marka badbaadadooda weeye badbaadinayna weeye laga qayb qaato ilaah subxaana watacaalaana kuwii maslaxadooda ka shaqeeya oo xaqa ilaahay leeyahay karta xaqa walaalahooda leeyihiin karta allaha naga dhigo waana xaliima ismaaciil oo loo yaqaano xaliima yari oo hoggaan u ah ururada ay leeyihiin bulshada rayidka soomaaliyeed waxa ay iyana farta ku fiiqday in caruurtan ay qiimo weyn ugu kici doonaan dadka soomaaliyeed ayna mas-uuliyad darro tahay in dadweynaha soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwo heerar mas-uuliyad oo kala duwan ah in ay iska dhex maraan waddooyinka iyadoo dhinacyada ay yaallaan caruur la sarqaansan wax wax laga qaban karo aada u wanaagsan yahay aada u mudan yahay aada u qaladka u jeeda qaladaadka sidoo u jeedaa markii la arkana ilmaha doomahaas markii la maraa qof kastoo anaga nagamira ubtuna ku taagan markuu arko
xildhibaan mustafa shaqaale duxulow oo gabangabadii shirkaas ka hadlay waxa uu isagu sheegay sababaha keenay in uu mas-uuliyaddaas qaato waxa uu tilmaamay tilmaan yar oo macnaheedu laakiin uu aad u weynaa waxa uu sheegay 9 sano oo uu ka tirsanaa baarlamaanka soomaaliya ama uu ku jiray siyaasadda dalka in aanu garanaynin wax weyn oo dadka soomaalida uu qabtay markii dareenkaas uu xambaarsaday kadibna uu arkay oo indhihiisu ay eegeen carruurta taasuna ay ku qaaday in uu badbaadiyo carruurtaas waana mas-uuliyad wadareed saaran dad badan oo haya xilal iyo mas-uuliyado kala duwan runtii aniga maanta aad iga tahay farxad inaan halkan soo istaago barnaamijkana waa si kooban yahay waa 4 dareen meeshaan ku qoran mid waxaa waaye wiilka oo la cabaya
gabar kool caba ah tawal dhig caba soo dhig kara laga ka xishood laga soo badbaadiyo kooladii wax baranaya dhaqtar noqonaya qof daweynaya dhaqtar noqon kara injineer noqon kara waxa noqon kara hatta qof fiijo lacag haysta waxa noqon kara madaxweyne noqon kara marka ama ay noqon kartaa marka soo dhawaada aad iyo aad maasantiin kali waxa rabaa inaan idin sheego dhowr qodob kuwaad arrintan maxay ugu dhaliyay aad ii sheegaan rabaa dadka siyaasiinta aniga aan ku jiro hadda siyaasadda waxaan ku jiraa toos ugu jiraa muddo 9 sano 2004 kana xildhibaan noqday laba mar aan wasiir soo noqday marka badanaa siyaasadda soomaalida waxaa laga baxaa iyadoo wax laga siiyo aan laga tegin taa marka dhibka ay keenayso waxay tahay qof siyaasi oo noqona 20 sano wasiir noqona 20 sano xildhibaan ahaana markii uu ka baxo shaqada qofka ugu roon meel ka feela fariisay waxa uu ku leeyahay ninkaa ma taqaana maya xildhibaan oo haajiri ninkaa ma taqaana maya wasiir oo haajiri ninkaa ma taqaana maya madaxweyne oo haajiri badanaa waa dhacdaa badanaa madaxa soomaalida markii aad hadda tagtid garaa rejisi nairobi ama london tagtama new york nin waxaad arkay wasiirka soo haajira dowladdii hore oo sifalka ahayd sii dowladda kacaanka dowladda cabdiqaas nin kuwa ka dambeeyey waxna ma hayo wax la qabtay oo taariikhana ma jiraan waa jiraan dad soomaalida isku dayna qabtaan oo dhibaatooyin fara badan ay soo food saareen wax badanoo maanta la qaban karaa jira dhib kasta oo jirane faa'iido leeyahay dhibka jira dad aad u istaaga dadka istaaga marka waxbay ka qabtaan wixina waxqabad ay noqdaan iyagoona magac ay ku helaan waa wax loo baahan yahay in la kala faa'iidaysto waa loo baahan yahay marka markii aan maro maalin walba nambar 4 roona baad markaan joogo dugsiga farsamada wadada aadi jirtay waxaan ku arkaa markasta ciyaal taagtaagan dhowr mar aan isweydiiyey saaxiibkii cabdilqaadir nuur carar aan ka sheekaysanay marka cabdilqaadir nuur carar markaan ka sheekaysanay wuxuu iga sheekeeyey runta qisa xataa iga yaabisay ciyaalkeen dhex tegay waa la sheekaystay waxaan ogaaday qaar badan oo kamid inaysan waalidkood joogin qaar waalidkood joogaan waa arkay qaar waxaan arkay runtii xataa dad nin waxaan ku arkay nin madaxoon aqaana baabur wadi jiray shaqo la'aan ku dhacday ninka waddanka isaga tagay maaxda ahay kadib isagoona iska dhexgalay dhallinyaradaas 4 sano jiriya laakiin hadda koolo bilaabay marka koolada kumay xeratadooba jiriya 8 jir 9 jir 10 jir badanaa qofka hadduu wuxuu ahay oo waayaan hamigiisa waxaa laga yaabaa inuu arrimaha iska dhexgalo dhibaatooyinka ay ku dhex jiraan waa badan yihiin waxaa kamida meesha seexdaan qabow joogtaa habeenkii kulal joogtaa maalintii dhar la'aan cunto xumo caafimaad darro waxaa kaloo jira runtii kooladii cabayaan 100 kun oo shilin soomaali kala baxaan waa warsada aniga 100 kun oo dadaan shaqaysan ama waxay noqonaysaa soo baryaan ama waxay noqonaysaa inay soo dhacaan ama waxay noqonaysaa inay soo xadaan iyagoona dhib ay isku qabaan sababta 4 jir iyo 7 jir intuu dhexaysa waa dareemi karta waa isdilayaan maalmaha aan u taga xataa maalin kamid waxaan ku arkay qaar toorey wata iyaga dhexdooda waa dhibaato ku jira ani waxaan aaminsanaa arrintaa in shaqo laga qaban karo waa arrin u baahan dadka soomaalida inay istaagaan nambarka xamar jooga oo ciyaalkaasna dadka qaar ilaa 1000 ay ku qiyaasaan marka waxaa dareemi kartaa haddii gobollada la tago dalka magaalooyinka waaweyn badan laga helaa nambarkiinu aad u badan yahay shaqsi wax wax ka qaban karo maahan urur gooni wax kama qaban kari waa ogaa urura fara badan aan isku dayo inay wax ka qabtaan 20 sano lasoo dhaafo ururadaas waxaan rabnaa inaan la wadaagno istaariska ay soo sameeyeen inaan ka faa'iidaysano annagoo hadda aan laanjgareyna organisationkan laakiin waxaan aaminsannaa wax badan in la qaban karo marka simple qorsheen wuxuu yahay mid kastaoo kamida laga badbaadin karo dabcan intii laga soo badbaadin karo laga soo badbaadiyo koolada marka laga soo badbaadiyo kadibna in waxbarasho lala raadiyo qaar aan la hadlay dugsi dhexe qaar ka baxay ku jiray inta aan arkay kuma arkay wax dugsi sare ka baxay kuma arkay laakiin kuwa dugsi dhexe ka baxay iyo kuwaan waxbaranba waxbarasho waa lagu dadaali karaa qaar ka midna mustaqbal waxay noqon karaan leaders laakiin arrintan runta haddii aan ii sheego ma aha arrin fudud anoo hadda ismalihi 1 sano 2 sano soo socota iyo arrintan xataa wax weyn looga qaban karaa laakiin waa la bilaabi karaa haddii la bilaabana waxaan aaminsanaa dad badan oo soomaaliya inay u istaagi doonaan kici doonaan maalin dhaweedaan waxaan raalliga noqday artikal waxaan akrinayaa joraal ku qoray madaxweyne uruguay sheeke laga qoray waa nin oo shuuci marka mushaarka u qaato 900 kii wuxuu siiyaa oo organisationa ku caawiya 1000 kii oo horta madaxweyne waa $730 oo ku nool yahay bishii hal jaakadoo qabaa baawar waxuu wataa oo 23 years jira oo fog soo wataa habi u yahay sababta habi ku yahay waxa waa dadka u caawiya berri ka maalin waxa waa dad dhinta soo og inuu habi u dhimanayo haddaa million sameysid waxba ku tarimaysid anigu runta midda aan ka shalaysana maanta waxay tahay 9 sano lasoo dhaafay oo magacan aan haystaa ku qabto wax la taaba karo kuma qaban anaga hadda reerkan waa ilamid iyo gabdhaha kaloo saaxiibada siyaasadiga la shaqeeya laakiin barnaamijyada noocaan waxay idin adres garayno ilaahay hadduu hadda fursad noo siiyo inaan ka faa'iidaysano waxaan diyaar u nahay runta inaan ka faa'iidaysano aad iyo aad u mahadsantiin runta waxaan jeclahay barnaamijka in la fiirsado dabcan waxaan jeclahay inaan wada shaqeyno
هذا كمان كسر شقينا وحرقنا أش يعني برنامج أنقول ولا أنقول وتمجرته وحن ديار وأنا وذا شقينا وحن ديار ونعدد كذا كنا وتبدلنا سود وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركل حلبان كأو أنا كل كرني جاب كمده جابها عن ككويه نعرور تدرب جيف كأ أو كتها لما قال هذا مقدشو وحاول شرح هذه فاهم كبحيي sababta uu doortay in uu la falgalo caruurtan derbijiifka ah ee dareenkooda ku abuuray xaaladda saqraanka ah bismillaahir rahmaan rahiim runtii hay'adda waxaan aasaasay 12kii bishii agosto 2013 waxaan ku aasaasay magaalada muqdisho barnaamijkan waxa uu barnaamij muddo soo socday oo runtii wax badan la socday ee dhibaatooyin fikrada dalka iyo arrurta dhibaatooyinka haysta markaa waxaan ku aasaasay barnaamijkan aasaaso si maaragtay aan xuquuq qabta arrurta farta markii uu reesay waxaan awareness muujiyay dhibaatooyinka meeshan ka jirta arrur badan oo Soomaaliyeed oo mustaqbalka Britain oo la madaxa dalka inay ku dhibaateysan yihiin arinta markii runtii dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan waa gaartay media ka gaartay marka haddana qorsheega waxa waa centerka almost aan rabaa inaan dhameystiro arrurtan halkan waa laga wadaa waxa la geynaa meel centerka inta markaas ogol inta kalena waxaan isku dayaynaa wax la qasb karo in la qasbo marka centerkaas la geeyo waxaan isku dayi doonaa dhaqaatiirta Soomaaliyeed aan kaashano rehabilitation arrurtaas lagu sameeyo kadibna qaar ka yararkana iskuulada la geeyo kuwa waaweynkana vocational training loo sameeyo meelay xirfad ku yeeshaan ay ku shaqeystaan berito arda arurta marar badan aan ku soo laabtay oo runtii aan isku dayay inaan dhibaatooyinkooda ogaado qaar yar yar ku jira dadooda xataa 7, 8, 9, 10 rag waaweyn ku jira shaqooyin magaalada ku jira waay oo ku soo biiray waa arur dhibaatooyin fara badan qaar marka marar badan aan ku soo laabtay xaaladooda aan warsaday si wanaagsan ula dhaqmay waxaan ogaaday in runtii diyaar u yihiin qaar badan oo kamid in la caawiyo marka hadda isku fiicanahay waa u maadaa waa la kulmaa qaar badan oo kamid runtii waxaan ku dhiirigeliyay inay ay ka leexdaan laakiin waa ku adag tahay maalin lay tuuraan laakiin hadal aanu noo socdaan dhaqaatiir Soomaaliyeed waxa rajay doona runtii inay caawiyaan oo arintan inaga caawiyaan iyagana haa horta rag waaweyn meesha jooga horta rag badan waaweyn ku jira qaar xataa caruurtooda meesha ku jirta waxa jira dhex jeefta duruufo kala duwan meesha ku yimaadeen dumar badan oo Soomaaliyeed dhibkan qaba jira qaar kooda kan ku sugan yihiin qaar waxay joogaan xamar weyn badanaana marka interview la qaado ama loo yimaado lala kulmo u jeegay jacayl inay qarsadaan qaar runtii la kulmaado la sheekaysto waa jiraan iyagana duruufo kala duwan ay qabaan qaar waxaa jira runtii oo divorce ama maaragtay furin oo soo wajahay kadib dhibaatooyin iskala kulmeen qaar caruurta haysteen runtii laga reebtaa ku jira qaar waxaa ku jira markoodii horeba runtii ka yimid family duruuf haystaan marka problemaadka haweenka Soomaalida haysta oo arintan ku dhex jira waa ka badan yihiin kuwa ragga haysta ama kuwa dhalinyarada haysta runtii horta waa challenges ama caqabado fara badan jira dad badan isku dayay shaqadan inay wax ka qabtaan runtii qabow waa jira arrimaha soo dhawaa arrimo jira runtii laakiin waxaan dhihi lahaa haddii xataa 10 cunug oo kamid caruurta darbiyada jeeftaan ka badbaadiyo waxaan dhihi karaa waa guuleystay anu rajada aad iyo aad u fiican tahay sponsorka oo dad badan oo Soomaaliyeed soo siiyeen oo runtii la soo hadleen oo ay jawaabay soo bixiyeen ama taageerada ay ballan qaadeen runtii inay ay runtii sii doonaan waa very very positive waxaan rajaynayaa dad badan oo Soomaaliyeed ee arintan iga caawin doonaan ganacsatada wax garadka aqoonyahanada si gooni waxaan wada hadlaa qurba joogta Soomaaliyeed oo runtii dad si gaar dalka oo naxa maadaama ay dibadaha tageen oo dhibaatooyinka dadkoodu ku sugan yihiin si gooni uga naxayaan dadka sida gaarka aan rabo runtii inay arintan garab iga siiyaan waa qurba joogta Soomaaliyeed oo dunida ku sugan daafadaheeda runtii dawladdu waa ay soo dhaweysay barnaamijka runtii ay u taageertay madaxweynaha TV gabeen ku wariyay soo kaarkay waxay ballan qaadeen la shaqeeyo madaxda qaranka qaar boona kamid ay la soo hadleen centerka hadda caruurta la geynaa ayaa iga caawin doona marka dawladdu runtii jawaabteedu waxay ahayd positive anay hay'adaha caadiga runtii oo loo doono jir dhaqaalaha lama hadlin wali qorsheygu ma baahay marka hore waxay ahayd barnaamijkan dadka Soomaaliyeed aan fiiri wax ay ka qaban karaan qorsheygu inta waa ka fog yahay waxaan ka fikirayaa xataa markii Muqdisho xal loo keeno ama xalkeedu soo dhawaado inaan santarro kale aan ka furo meelaha kale oo dalka dhibaatooyinka ay ka jirto ilaahayna dad badan oo Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay kala shaqeyn doonaan garab u sii doonaan insha Allah waa shakilaan in hal qof iyo hal hay'ad aanay ku filayn xanaaneynta caruurtan waana fariin ku socota dhammaan mas'uuliyiinta iyo dadka Soomaaliyeed taas oo faraysa in ay wax ka qabtaan xaaladaha caruurtan ay ku nool yihiin
وحياب لأن عاصمة مقدشو ويكونوا ليهين داد كبادان 2 مليون أوغف وغيران تي ربع كميديها أيهين داد أودا إن أي عاويان عرورة كبحسن قويسس كودو آني وحكا قبانين كون إلا كون يلابا بقولو عرورة كواسو كونو حالة در بجيف نما وانا تيروان ترسمين مركا لبربر ديغو قودهان داد كونو المقدشو وما جيدة أوكالية إن در بجيف كوو جوغا مقالة مقدشو إي وحا وكو بحسن يهدل كودان لكن waxa ay tahay fariinto in la tusaaleeyo dadka Soomaaliyeed mas'uuliyadda ka saaran in aanay eegan oo aanay dhinac maran caruur ay wadaagaan wax walba oo aan wax aan ahayn in aanay iyagu dhalin uga duwaneen caruurtooda oo ay badbaadin karaan inta ayaan ku soo koobayaa daawadayaal barnaamijkan gaarka ah oo tusaale yar uun ka aha xaaladda ay ku nool yihiin caruurta derbijiifka ah ee teetsan wadooyinka iyo goobaha kala duwan ee wadankeena